والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. qofka mu'minka ah dambiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobad keeno weeyaan. qofka mu'minka ah waa inuu toobadda laazimo. nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay khalqiga ku ka doortay ayaa wuxuu leeyahay maalintii in 70 jeer ka badan ayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena. waxay kaloo u baahanay markaas markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laazimo oo aana toobadaadu tadabdub aanu ku dhicin aana dib u noqonin. xataa haddaad dib u noqoto horta iyada ha shakini, soo noqon. ilaahay waa ghafuuru raxiim, qaabil الtawb shadiid الciqaab, غaafir الdanbi wa qaabil الtawb. غaafir الdanbi weeyaan oo qofku hadduu iimaanuun ku dhinto aakhiro waa taxta almashii'a, idan ilaahay waa غaafiru danb, waa dhaafi karaa dembigiisa. hadduu toobad keenayna waa qaabilu tawb oo toobadda alla waa ka aqbalaya. haddii kalena naartaa loogu maydhaya haddii aanu gaalnimo ku dhimanin. naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegey. marka inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga. waxaa habboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga uu iskaga maydho toobad oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. sababaha ku gargaara dadka toobaddana waxaa ka mid a kow ikhlaaska. kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa innahu min cibaadina almukhlasiin. nebi yuusuf markii alle ka warramayay ilaahay tilmaamayay in xumaha iyo faxshaaga waxaasoo dhan alle ka weeciyey waxaa lagu cileeyey inuu yahay addoommaha ilaahay ee mukhlasiinta ama la doortay. ikhlaasku markaa wuxuu ka mid yahay bay culammadu yidhahdaan waxa wanaagga iyo toobadda qofka ugu gargaara. waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan toobaddu qofku markuu keeno waxa khayrka ku haya almujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha la maca almuxsiniin. inaad dadaashid oo aad khayrka ku dadaashid. waxaa ka mida waxyaabaha qofka mu'minkaa toobadda ugu gargaara inuu rajada soo dhimo. qasri ilamal haddaad tiraa waad sii noolaan doontaa, weli dhallinyaraad oo badh baa hadhay, haddaa curdinkaba malakulmood kugu qabtaa. uma baahna markaa inaad da' gaadho dheer. sidaa daraaddeed garan maysid wakhti naftu kaa baxayso. ta kale macsidu hadday badato macsibay cuquubo u keentaa. macsidaadii baa laguu sii ciqaabayaa mid kale. sidaa awgeed waxaa fiican qofka mu'minkii siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam dunidan ku noqo kun fi dunya kaannaka ghariib aw cabri sabiil, mid ka tallaabaya jid ama mid ghariib oo meesha soo galay uun. haddaad niyaddaada amalka haddaad soo gaabiso toobaddaadu way badanaysaa. waxyaabaha toobadda kaalmeeya waxaa ka mid ah aqoonta iyo cilmiga sharciga inuu barto, waayo cilmigu waa toosh nolosha lagu ifsado oo shay walba xaqiiqadiisa lagu arko, oo cibaadadu khayrkay leedahay lagu arko, macsidu balaayaday wadatana lagu arko. waxaa ka mid a waxyaabaha dadka toobadda iyo wanaag iyo khayrka ugu gargaara inuu qofku firaaqada iska ilaaliyo iyo kelinimada bay yidhahdaan. kelinimadu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam midku keliga safra waa shaydaan, labaduna waa shaydaanmo, saddexduna waa safar baa la yidhi. yacni shaydaanku intaad keli tahay waa kugu lamaanyahay, aad buu kuula joogaa. waxaa la mid ah inta aad firaaqo iska tahay qofka mu'minkii inaanu firaaqo noqon baa fiican. cibaado ku mashquul, waxbarasho ku mashquul, xoogsi ku mashquul, wakhtigaaga isticmaal. waxay keensanaysaa inaad macaasida ka fogaato. laakiin dhallinyaradu haddaad qol intaad iska xidhato tv-ga daawato waad wareeraysaa. sidaa ogeed culammadu waxay dhahdeen waxyaabaha qofka macsidana ka durkiya toobaddana u dhoweeya waxaa ka mid a albucdu can almuhiiraat. waxyaabaha qofka hamigiisa kiciya inuu ka durko, jaraa'id, tv, waxyaabaha xunxunee qudhanka faafiyoo dhan waxaa ka mida. waayo ibn aljawsi baa laga sheegaya inuu lahaa man qaaraba alfitnata bacudat canhu asalaam. ninka balaayada u dhowaadiya meesha imtixaanka nabadgelya kaa way ka dheeraatay buu leeyay.
haddaad mushkilaadka u durugto waa dhib. waxaa ka mida toobadda waxaa kuu wanaajiya dadka khayrka qaba inaad raacdo, kuwa sharka qaba iskaga hadhi, arrimaha cidhibtooda inta badan inaad ka fakartid, iyo inaad in badan ku dadaashid inaad barido ilaahay weydiisato inuu toobadda ku waafajiyo. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إخوتي في العقيدة، waxaan ku soo gabagabaynayaa nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam caaisha markii beenta laga sheegay la yidhi nin bay raacdiye waa kan iyo waa sinaysatay waxa kan ayuu intuu yimi buu xadiiskii bukhaari iyo muslimba wuxuu ku yidhi wain kunti almamti bidanbin faاstakfir illaah. nahooy haddii aad wax dembiya taabatay buu nebigu ku yidhi ilaahay inuu toobad keeno, ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. qofka mu'minkii markaa wax kasta oo ka dhaca waa inuu toobadda laasimaa. toobaddaasi waxay keensanaysaa aynu u baahannay inay ummaddoo dhammi toobad keento oo laga toobad keeno xumo dhammaantii, laga toobad keeno shar dhammaantii. ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sifada dadka mu'miniinta ee muttaqiinta inay tahay waladiina idaa facaluu faaxishatan dalamuu anfusahum, kuwa hadday xumo sameeyaan ama naftooda dulmiyaan ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena baa layidhi. waxaynu u baahanay nolosheennoo dhammi toobad bay u baahantay. ka umma ayaynu u baahanay inuu toobad keeno, ka afraad iyo ka ashkhaas, ka caa'ila inaynu toobad keeno. toobadduna waxay keensanaysaa inaynu ilaahay jidkiisa u noqonno subxaana wa tacaala, khayrkana raacno. intaasaan ku soo koobaya. wallahu aclam billahi towfiiq. wasalaamu calaykum.